hadal fara bannaada been kama fogaadee warka faaliyaha qaran iyo ficiladu tilmaamay federaalkii ma ahayn fashi iyo xumaan iyo fidna iyo dagaal iyo qowda aan dhammaan buu soo fatahayay wiilkuyo federaalku waa kane fiqigiisa iga qabo federaalku uga horyahay bulsho wada fiyoobo taladooda fidiso nin waliba fankuu garan ku furfuro aqoonto dhanka fiican looko iyo maamul fiilo dheero fogaan arag adeego dhaqaalaha fiida sare tago xumahana ka feejigan dhaqaalaha fiida sare tago xumahana ka feejigan ficiladaas wanaagsani fiqiga diinta kuma xuma. Soomaalida fidnowdana ama dhaqanka fowdada federaalka hawrar ee Soomaalida fidnowday ama dhaqanka fowdada federaalka hawrari inuu fahamka dowlaba bulshadeenna foororo ama aanay fiyoobayn hortii bay fidnaysnayd ee federaalku waa sharci